kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaalida qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya lafta gareen oo raali gelin ka diiday Roble qorqor oo fashiliya xallay gaari rabay kuraasta la isku haysto ee Koonfur Galbeed kursigii Fahad Yasiin oo ugu dambeyn la fasaxayo beesha caalamka oo caadis weyn saartay Roble iyo wararkii ugu dambeeyay jahwareer ka taagan dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaan saaxiibyaal ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowne arrimaha doorashooyinka iyo weli khilaaf ka taagan lafta gareen ayaa raali gelin ka diiday Ra'iisul Wasaare Roble sida xogta la helay ay muujinayso. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa raali gelin ka diiday Maxamed Xuseen Roble Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya isagoo si cad u sheegay in uu dulmi maamulkiisa isla markaana bahdilaad uu ku sameeyay Roble wuxuuna si cad u sheegay in haba yaraatay aysan jirin wax raali gelin uu ka qaadanayo ilaa inta laga fasaxayo dhammaan kuraasta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee afarta ee saddexda kursi ah ee uu xanibay Maxamed Xuseen Roble kursiga Fahad Yasiin uu ka fuqo. Xaalka hadda wuu sii cuslaaday. Roble ergay u dirsaday magaalada Baydhabo hase yeeshee waa lagu hungoobay in Roble lafta gareen ay saamaxaan doorashooyinkana hore loogu sii socdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis lafta gareen ayaa waxa wargadii Roble u diray Baydhabo si cad ugu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu dulmiyey maamulkiisa isla markaana uu ku dhegay doorasho la ogyahay sida Baydhabo uga dhacday isla markaana aysan waxba dhaamin doorashooyin kale ee ka dhacay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in beegsi gaar ah uu ku hayo Roble beelweynta digil iyo mirifle wuxuuna sheegay in haba yaraatay aysan aqbali doonin in la bahdilo ama isbar loo dhigto kuraastooda wuxuuna si cad ugu sheegay in ilaa iyo inta laga fuqayo saddexda kursi ee Koonfur Galbeed looga dhegan yahay haba yaraatay uusan qaadan doonin wax raali gelin ah sida xogta la helay ay muujinayso. Dhinaca kalena qorqor ayaa waxa la leeyahay waxa uu fashiliyey xallay gaar rabay kuraasta la isku haysto ee Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo taageero u muujiyey Cabdicaziis lafta gareen. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weli la awoodi leeyahay in lagu qanciyo inay qaataan shahaadada xildhibaannimada si looga gudbo wejiga dhaarta ee xildhibaanada ka dhigaysa mid rasmi ah. Maamulku wuxuu ka cabanayaa xayiraadda guddiga doorashada ee Fayt oo adeegsanaya Roble ku sameeyey saddex kursi oo ka mid ah kuraasii maamulka soo gudbiyey natiijadooda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis lafta gareen ayaa dhowaan ku eedeeyay Ra'iisul Wasaare Roble inuu isaga xayiraadda mas-uul ka yahay isagoo kursi u raadinaya qof kooxdiisa ka tirsan. Qofkaas ayaa loo fahmay wasiir gashaandhigga Soomaaliya oo isagu raadinayay mid ka mid ah saddexda kursi ee uu guddiga joojiyey. Waxaa socda wadahadallo ay xildhibaanada bilaabeen oo uu markii dambena ku soo biiray hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor. Kooxda uu Qorqor hogaaminaya ayaa Baydhabo u tagay wadahadallo ay ku sheegeen xaldoon iyo in Koonfur Galbeed lagu qanciyo inay xildhibaanada soo fasaxdo, laakiin wadahadalladii waa dhicisoobeen oo sida muuqata ahay dhaarta lagama soo gaarsiin karo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee lafta gareen uu diiday inuu soo diro. Sida la xaqiijiyey Qorqor iyo kooxdii la socotay waxa ogolaanshaha kama haysan dhanka Ra'iisul Wasaare Roble iyadoo dhinaca Roble ay wax badan ku xiran yihiin. Ra'iisul Wasaaraha dhowaan mar uu la hadlayay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka waxa uu sheegay inuusan isaga dirsan kooxda Baydhabo aaday uuna saxaafadda ka arkay laakiin uu wixii xal ah soo dhaweyn doono. Kooxdii Baydhabo aaday waxaa lagu eedeeyay inay xaaladda uga sii dareen isku aragti ma ahayn lixdii xubnood ee Baydhabo tagtay. Qaar waxay rabeen in lafta gareen lagala hadlo saddexdiisa kursi, qaarna waxay rabeen in afarta kursi oo mid ka Fahad Yasiin ku jiro in isku xeer lagu dhaqo oo aan la kala qaadin, ayuu yiri mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintan aynu wax ka weydiinay. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qorqor weli wuxuu joogaa magaalada Baydhabo halka xubnihii kale ay Muqdisho ku soo laabteen. Waxaa la sheegay in lafta gareen uu mar rabay in laba kursi la fasaxo kursiga sareedana lagu laabto doorashadiisa, laakiin xubnihii xaldoonka u baxay ayaa qaarkood halka sii adkeeyay iyagoo shaqo leexsan u hayay Fahad Yasiin. Waxay lafta gareen ku qanciyeen inuu kuraasta isku kiis uu ka dhigo ilaa kan Fahad inta laga furayo. Xubnaha beesha caalamka waxa ay weli wadaan dadaalay rabaan in kuraasta lagu fasaxo iyagoo cadaadi saaraya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddiga doorashada ee Fayt.
لكن لو رأيك تسنع حفيزك رزارها وحي شاقين وسن رب لأوغلين إن قرقور و دبع السياسة دا كرد حلو كيسكن كاسيو داك قاركو دا يكو إذين ويهي ننك حالة دا سياد كيي سدان حكتن كوهلني قرقور أيا لفتو قرين كو غعيه إنو سن كتناسرين موقف كي سو حلبان نمضا أما حلبان دا كو حيري إلا إيا إنت لغا فسحيو كرسيك فهد ياسين وحونا مدوي كيدن بي قرقور سر رسمي ياهو غشقين يي فهد ياسين كرسيكي سين لفسحو ويلو حاجر ترجو waxaan na socda dadaalo lagu jiro in la helo xilibanada koonfur galbeed Soomaaliya laakiin waxaan jab abuurtay in kooxdiisa bay dhabo is xilqaanka u aaday in maanta qarkood lagu eedeynayo inay xaaladda sii fogaayeen dooda lixreeti lafta garan laba kursi loo fasaxayna lagu laabto wili miiska ay saaran tahay lama yaqaano sida ay u mir dhali karaan wada hadaladan iyo dadaladan uu horboodayo axmed abdi kariye qorqor madaxweynaha maamulka galmudug sidoo kale madaxweynaha galmudug ayaa qorqor waxa uu u sheegay lafta garane in uu isku xiro saddexda kursi ee koonfur galbeed iyo kursiga Fahad Yasiin ilaa iyo inta laga fasaxayna uusan soo fasixin xilibanada baydhabo jooga ee koonfur galbeed ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhinaca kalena xogaha soo helay dhanka wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kursigii Fahad Yasiin ugu dambeyn la fasaxayo kadib wada hadallo toos ay yeesheen beesha iskale kursigan iyo maxamed xuseen roble kulamo saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa xogtan helayna waxay tilmaamayaan in lagu xaliyay khilaafkii ka dhex taagnaa roble iyo fahad yasiin isla markaana maamaha soo socda dhaarinta xilibanada kadib lagu dhawaaqi doono in gudiga doorashada ee fayd ay fasaxeen kursigii fahad yasiin roble waxaa la saaray cadaadis weyn oo dhanka beesha kursiga iskale uga imaanayay iyagoo si cad nabraha bulshada iyo warbaahinta uga sheegay inaysan aqbali doonin in kursigooda lagu dhigo oo ninka taliya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay Fahad Yasiin Haaji Daahir taas oo dhabar jab weyn ku noqotay qorshihii Roble iyo mucaaradka ay ku doonayeen in Fahad la dhaafsiyo kursiga xilibanimada ee golaha shacabka dhinaca kalena beesha caalamka ayaa cadaadis weyn saareysa Roble si doorashooyinka dalka iyo lagu soo gabagabeeyo maxamed xuseen roble ayaa hadda wajahaya cadaadiskii ugu dambeeyay ee uga imaanaya saaxiibada caalamka taasi oo la xiriirta in uu ka fuqo doorashada soomaaliya ee lagu uga dhagan yahay beesha caalamka ayaa si cad ugu sheegtay roble in wixii ka yimaada qadaadka doorashooyinka iyo dib u dhac weyn ee hareeraha doorashada soomaaliya mas'uuliyadeeda isagu qaadi doono maadaama intii kala dulad goboleedada uu fasaxay balse caqabadu ku noqday koonfur galbeed iyo kursiga Fahad Yasiin beesha caalamka ayaana waxay si cad u sheegeen in inta ka dhiman bishan Ibriil iyo bishan May lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka ee gudoonka iyo sidoo kale midda madaxweynenimo ee Soomaaliya hadii taasi dhicayso ayaa loo sheegay Roble inuu isna wajihi doono cunaqabateynta lagu soo rogay mas'uuliyiin isaga ka horreysay taasi oo markala muujinaysa in Roble cadaadis lagu saaray inuu fasaxo kuraasti uu ku dhagay ee koonfur galbeed iyo Hirshabeelle laga lahaa ugu dambeyntii wararkii ugu dambeeyay ee jawhareerka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya weli waxaa la isku milayahay kuraas salaxnimada ee gudiga doorashada iyadoo eeda ugu weyn uu qaadanayo maxamed xuseen roble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya gudiga doorashooyinka fayd gudoomiyahooda muuse geelle ayaa la sheegay in roble uu adeegsanayo in kuraas qarkood oo dana siyaasadeed uu isticmaalo isla markaana uu ku amro in la hakiyo kursiga Fahad Yasiin saddex kursi oo koonfur galbeed laga soo doorto mid ka mid ah jawaari uu leeyahay halka kursiga kalena uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya gudaan saaxiibyal wanaagsan wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.